arwa alkawsar waxa kugu diyaara dhamaan dharka noocidiisa kala duwan ee isugu jira kuwa ay xirtaan dadka waaweyn iyo caruurta waxayna hadda ku jiraan qiimo dhimis balaaran oo lagu sameeyay alaabtaasi oo idil oo ah kuwa aad u tayeysan mid kamid ah dadkii u soo adeeg doontay oo nala hadlay ayaa waxay ii sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay caawa ka adeeganeyso arwa alkawsar oo shacabka loogu diyaariyo dhamaan agabka ciida waxa soo adeeg doonta arwa alkawsar yani bin qiim dhimis la sameeyay aagad 300% discount ah yani isku diyaarinta ciida ku jirnaa saidkana soo gaar soo adeegtiin yani dharki ciida camal 300% discount nool sameeyay adeegani ma sha Allah ani walaalahay ani ikana inay soo gaaraan inta 300% discount ay faa'iideystaan Abdullahi oo ku hadlaya afka arwa alkawsar ayaa noo sharaxay waxay hayaan iyo qiimo dhimista ay sameeyeen xilligan aan soo dhawaada bahda TV ga shabelle anigu kamid ah tiimkii alkawsar in bariyahan buu socday dharki ciida ciid ul fatiga aha maalmahan baa si fiican ayaa loogu adeeganayay arwada alkawsar marka 10 kan dambe waxa jira tiskoon oo ah rag iyo dumar baa iyo ciyaalka marka ciidini aad baa isku diyaarin markii ayuu nucnu u yala marka kasoo faa'iideysta tiimkii alkawsar oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada diskon oo aad iyo aad u qiimo jaban dharkii oo VIP ah macawisadii shaararkii imaamadihii qamisyadii ayuu nooc kala ah kusoo dhawaada alkawsar arwa alkawsar waxay ka mid tahay arwooyinka aadka loogu jecel yahay ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaana u soo adeeg doonta shacabka ka kala yimaada dhamaan degmooyinka gobolka Banaadir صفية إسماعيل عبد الله شبيلة تي في مقدشو بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir السلسال kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami